kulankani oo habeenimadii xalay ahaa ka dhacay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa soo qaban qaabisay hay'adda Holland House waxaana lagu soo bandhigayay daraasad ku wajahan carqaladaha iyo fursadaha ay leedahay kobcinta ganacsiga fursadaha laga helayo iyo sidii la isku waafajin lahaa daraasadaasi oo ay hoggaaminayso Kenya waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda baananka shirkadaha isgaarsiinta iyo tamarta ganacsatada guud ee dalka kulankaasi waxa maweelin aye wafti culus oo ka socda wasaaradda arimaha dibadda ee dawladda Holland waxaana ganacsatada iyo mas'uuliyiinta kala duwanaad ee kulankaasi ka soo qayb galeen su'aalo weydiyeen mas'uuliyiinta ugu sareysay ee ka socday wasaaradda arimaha dibadda ee dalkaasi Holland markii kulankaasi soo dhamaaday waxaan wax ka weydiyay qaar ka mid ah ganacsatada iyo mas'uuliyiinta kulankaasi ka soo qayb gashay iyagoo ka hadlayna waxa ay yiraahdeen galabta ilaa weeskan kulan gaaban oo laga hadlayay waxa weeye caqabadaha iyo fursadaha ka jira wuxuu hay Soomaaliland marka dhinaca wuxuu hay businesska iyo ganacsiyada private-ka waxa weeye hadii la dooday kulayaan taasi oo iyo podcast maanta la faldhiyay consultation laga sameeyay laga tashay waxyaabo ka soo baxay ayna ahayn Soomaaliland oo kaliya cidda muxuu hayaa isticmaalaysa waa Richard Gordon waxa weeye geeska iyo dhulka deegaanada Soomaalida dadto iyo arrimaha geeska socda waxa ay arrimahaas oo iyo xagga ganacsiga iyo isu socodka muxuu hayaa ganacsiga sida private-ka sida inaad mushaaradaha iyo trade-ka xoolaha wax walba isugu gudbaan ilaa xubnaha isugu gudbiyay marka waxaa jirta caqabado badan oo ay kuna dadka ganacsatada sheegeen iyo sidoo kale fursado fara badan oo u baahan muxuu hayay in laga faa'iidaysto Soomaaliland si looga magadaliyo sidii qaarka loolaha u koraan shaqo abuur noo sameeyaan. Can you tell us something about today? I think today was a very interesting meeting because we had partners from all different sectors, small enterprises, large enterprises, governments, NGOs, donors, to discuss what's how to stimulate private sector development in science and general. Also, you talk about your report? Yes, I've also done a report trying to analyze that landscape in private sector. How this is working, what is working well, what is working less well, and to change it. And there's a lot of people here today talking about the business, the financial, the number of Somaliland. What's your story? I saw a lot of agreement on what the issues were. And to some extent, also some ideas of how to work. But it still needs to be teased out because there's always a risk to be able to move. What's the next step? Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV Hargeysa.